ضربنا ودك دون الشال جردو إن ور خبان ودك دون نقص وجاري حرانة جود إجبوتي فضل شرقي أنت ورك دي بلعبين. ملا المغلاي صغرى دي المغلاي in dhawaan muqaal muujinaya in dac loo geystay in kaalin shidaal oo ay daba socotay ama ay ku xigtay in dab hubaysan oo la qabsiyay in maqaaxi ayaa si gaar ah u gelgelay baraha bulshada in dawladda war ka soo baxay in garsoorka Jabuuti waxa lagu yiri in waxaan shacabka in la wadaageyna in si degdeg ah loo soo qabtay in shakhsiyaadkii falalkaasi geystay oo hadda ku xiran xabsiga dhexe ee gabad in falalkan in dambiilayaasha in falalkan dambiilnimo in ma noqon doonaan kuwa aan la ciqaabin ama ku dhamaado ciqaab la'aan waxaana la sameyn doonaa wax kasta oo la karo si loo sugo in dhammaan ammaanka iyo xasilloonida dadweynaha ayaa lagu yiri war saxaafadkaas ka soo baxay garsoorka Jabuuti iyada oo ay jirto in kororka falalka in burcadnimo in waxaan si adag u xusuusinaynaa in sharciga lagu dhaqmi doono in sharciga lagu dhaqmi doono si adag qof kasta oo lagu helo fal dambiyeed tuuga ama gacansiiya ama gargaara dambiile waxaa kuwaasi lagu soo rogi doonaa in cawaaqib adag oo waafaqsan shucuuca dalka Jabuuti u yaala in ummaddu qaadan doono in dhaqan kasta oo khatar gelinaya baa la yiri in badqabka muwaadiniinta hay'adaha fulinta sharciga iyo garsoorka ayaa si buuxda u abaaburin si ay u baabi'iyaan in dhammaan in khatar kasta oo taagan iyo wixii ka mas'uul ah dhammaantood in waxaa sidoo kale in ugu baaqaynaa ama aan la wadaagaynaa in dhammaan bulshada reer Jabuuti in la muujiyo in foojignaan in waxaa lagu marti qaadayaa dadweynaha in muwaadiniinta reer Jabuuti in ay la shaqeeyaan hay'adaha maamulka
iyaga oo soo sheegaya dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo nabadgelyada dadka iyo duunyada reer Jabuuti waa arrin nabad qoysaysa guud ahaan ummadda reer Jabuuti. Si wada jir ah waa in bulshada reer Jabuuti in dhammaan looga ilaaliyo falalka in dembiilanimo iyo falalka burcadnimo. Hadal warkaasi in waxaa naga soo gaaray in dhowaan in garsoorka Jabuuti oo soo saaray in xafiiska xeeraalinta guud ee jamhuuriyadda Jabuuti. Hadal warkaasi waa mid muhiim ah oo dhammaan la wadaagayno reer Jabuuti, iyadoo hadda dhammaan in gacanta lagu dhigay kuwii falalkaasi ka dambeeyey. Guudaan waxaa leenahay jamhuuriyadda Jabuuti in waa dal jira oo maanta sanadkan in xusaya 7 sanad oo xornimo taama uu haysto. Waa dal dhisan oo ay ka jiraan hay-ado dowli ah oo adag, isla markaana lama aqbali doono falal kasti oo mar kasta in khalkhal geliya dadka reer Jabuuti. Guudaan waxaa leenahay reer Jabuuti in ammaanku uma yaallo oo keliya hay-adaha garsoorka, uma yaallo oo keliya ciidamada, uma yaallo oo keliya madaxda, uma yaallo oo keliya madaxweynaha Jabuuti. Waa mid u taala dhammaan ummadda reer Jabuuti. Waa inaan la shaqeyno, waa in dalka Jabuuti aan u soo jeedno. In dalkeenna hore maray dowladaha qaar baa duulan qarsoonayo kula jira dagaal culus, kolba dabin inoo dhiga, kolba xarig inoo daba, kolba dira diraale, dilaal iyo mallaal soo adeegsada in doqon. Waxaan leenahay daawadeel guudahan shacbiga Jabuuti in lama dagi karo, waa ummad isku duuban. Guudaan waxaan leenahay reer Jabuuti warkaas wuxuu yahay mid muhiim ah oo naga soo gaaray xeeraalinta guud ee Jabuuti. Odayaal Shargareeya, Xuseen Cumar, Warsan TV, Jabuuti.